السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاشق ما بنا جمع ونكسن سيدو كلا تكل انتو ناسن كون سيدو هذا برنامج كان لايف ترانس في ابديت ما كسو قاعدة نشيكو ينكار ما حانت سوق يورب كجران يو سيدو كلا قوضة بدا رسمي وافيشال كن نقنا لو كلا بحي فضلا دا ودا دي اتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب سار لايك يشاري كومنتي كومرنا وحمر كواتكو بلا بنا ارينتا جيدا سانجو وحي مري سهل كي ودن بيسوكو ادن كو بيريتان كي سكو حدا من جيس نايتر سيدا هاتن شبكة دا اتليتك اي دابع اسو سيدا كل جورناليستا عنكا فابريزي رومانا حقيجي ما يونايتد بروسي دورت ما وحاول دحيل لعقير كدي مركي يونايتد دلب كو ودن بي هاتن جارسيا 19 مليون او يورا بروسي وحي روان دا وداش قمن 19 مليون او يورا لكن ودن بينتي وحالي شينا مالمان وصفر عيارهن كانو حكوسو جدا جران كول ترافور سيدا كل شبكة دا عنك da mirror haatan waxay ka hadashay arinka Sanje waxay dhahayn waa markii ugu horeysay Sanje aan hubno inuu imaanay garoonka Old Trafford waxay ka dhigantay markii erayada adeegsan shabakada caanka ee da mirror inay sii xoojinaysay Fabrizio Romano da Athletic shaakada ay soo daabaceen oo ku aadan in Sanje lagu kala baxay daawadayaasha kubadda Manchester United ciyaaraan kan dhibaato xoogane ka mareen xagaagii hore si kasta isku dayn way qaadi wayeen laakiin Borussia Dortmund haatan waxay sameeyeen dabac sanaan xoogaa maadaama ciyaaraan kan asiga badaacnimo ku xiiso muujiyay marnaba uusan ka hadlin ama buuq uusan ku furin lacagta faraha badan ay ku doonayaan saadarteed marka 90 milyan oo euro iyo 90 milyan oo euro farq weyn uma dhaxeeyo arinkan waa dhameyn doona waxa la diyaarinaa warqadihii iyo soo kale si official in lagu kala baxo Jadon Sancho oo la xasuustay xagaagii 2017 asagoo wali yare inuu ka tagay kooxda Man City wuxuuna ku biiray markaas Borussia Dortmund 4 sano ugu dambeeyay sumcad ballaaran uu ku abuurtay gudaha Bundesliga Jarmalka iyo guud ahaan qaarada Yurub asagoo u ciyaaray kooxda Borussia Dortmund 137 kulan wuxuu u dhaliyay 10 gool soo kale 64 caawin uu sameeyay xulka Ingiriiska wuxuu ciyaaray 20 kulan haddana wuxuu ku mashquulsan yahay tartanka Euro 2020 ugu dambeyntii marka Jadon Sancho sheekadiisa waxa uu agtay inay soo dhamaatay waxa aan sugana kaliya waxa ta in la soo dhawaa official laakiin farsamo kasta oo ciyaareenka United kaga mid noqonay hadda waxa muuqata in la dhameeyay culays kama jira United iyo Sancho dhankooda mar hore heshiinay si shaqsi wada gaareen 5 sano contract inuu saxo 700,000 oo pound gacanta inuu ku dhiga marka sheekada waa gabagabo waxa dhiman ee kaliya waxa ta waa official jabtarkana uu soo xirmi doonaa in muddo soo jeetamay ku aadan Sancho sidoo ku iman lahaa garoonka Old Trafford aragtidiina ka dhiibta in dabcan jimcadan haatan wararka ugu dambeeyay xaqiijinayaan in Sancho lagu kala baxayo oo ay tahay sheekadii ugu dambeysa ku aadan ciyaareenkan soo dhaqaaqitaankiisa garoonka Old Trafford inay dabcan run noqonayso qodobkaas dadan ka gudubno isla xaalada United aan sii joogno macalin Ole Gunnar Solskjaer maamul kooxdu waxay isla garteen imaatinka Sancho inay noqoto laba ka mid ah ciyaartoyda kooxda Manchester United in laga takhaluso labadaas waxay kaliyeen Donny van de Beek oo United dabcan 40 milyan pound xagaagii dhawaa kaga soo qaateen kooxda Ajax laakiin hadda United hadii ay kulan ciyaareenkan 25 milyan pound ilaa 30 milyan pound way iibin doonaa sida haatan ESPN ee daabaceyso kala ciyaareenka labada United ka takhalusan waa ninka lagu magacaabo Anthony Martial oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday qaybiisa dambe dhaawac ku maqnaay overall United way ka tashatay ninka lagu magacaabo Martial asigana suuqa soo dhigay waxaana ku doonay 40 milyan pound ilaa 50 milyan pound dabcan lacag u dhaxeeyo labadan ciyaartoy daawadaash qabada hadday u suurta gasho Manchester United xilli hore in laga iibsado waxa qorshe ugu jirta Rafael Varane iyo Kieran Trippier gacanta inay ku soo dhigaan sababta United Sancho kaliya kuma gaabsanayaan kooxdan waxay doonaysaa miisaaniyadeeda inay isku dheelitirto sida darteed marka United waxay rajaynayaan bixitaanka ama iibitaanka iibinaya Donny van de Beek iyo ninka lagu magacaabo Anthony Martial markii ay u wartay inay ka heli karaan 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro lacagahaasna kadib Rafael Varane iyo Kieran Trippier lagu soo qaaday marka aragtidiina ka dhiibta dhismaha kooxda Manchester United ka socdo iyo labadan ciyaartoy laga taqalusay bal markaana soo qaadana sheekooyinka officialka ee ciyaaranka Scottish ka Kieran Trippier 5 sano contract uu qalin ku duugo sidii la filay ciyaarankan Arsenal si joogi doona Scottish kan garabka bidixda daafaca ka ciyaaro wuxuu noqday ciyaaraha muhiim u ah tani Arsenal markii xagaagii 2019 ka soo qaateen kooxda Celtic wuxuuna u ciyaaray muddadaas in ka badan 62 kulan wuxuuna ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Arteta adeegsado kan waa afar laatan jir wuxuu yiraahdo aadan ugu faraxsanahay inaan dabcan saxiixay contract-tii ogolaanay sanado badan inaan sii joogo garoonka Emirates ciyaarahan Arsenal wuxuu kula guuleystay ciyaareedkiisii kuwa tartanka loo yaqaan FA Cup-ka sidoo kale daawadaash qabadan xidiganteedu wanaagsan haatan wuxuu rajaynayaa xilli ciyaareedka cusub Arsenal isbeddel xoogan lagu sameyn doono project-tii Gunners kor u dhaqaaqi doona maadaama uu aqbalay 5 sano contract-tii qalinkii uu ku digo Kieran Trippier intaasna ka gudbeena isla wararka kale official-ka soo qaadan karno waxa qayb ka ah kooxda Inter Milan waxay soo bandhigeen goolayaha way arag lagu magacaabo Alex Cordas oo 38 jir ah waxay ka soo qaateen Crotone kani ma aha markii ugu horeysay Inter Milan ku soo biiraayo hore wuxuu ka tirsanaan jiray dabcan dhalinyarada Inter Milan oo academy Inter Milan ka tirsanaay kooxdan uu isaga tagay meelo kala duwan ka soo qaraabtay laakiin hadda wuxuu aqbalay Alex Cordas inuu ku soo laabto garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza 38 jirkan waxa la siiyay qandaraas hal sano ah ama 22 bilood kaasoo ku eg 30 June 2022 wuxuuna noqon doonaa goolhayaasha backup ku noqonaya Samir Handanovic saadartay markii Inter waxay gacanta ku soo dhigeen goolhayaha Alexandran kursiga kaadkan u faristo.
dhinaca kale sheekooyinka jersey markii aan firin waxaa ka cusub caninka lagu magacaabo Thomas Tuchel wuxuu jaanis siinaya ciyaartooyda kale ah Robin Loftus-Cheek oo amaah kaga soo laabtay Fulham iyo Timo Bakayoko amaah kaga soo laabtay kooxda Napoli. Labadan ciyaartooy Thomas Tuchel wuxuu sheegay ciyaaraha preseasonka inuu tijaabin doono haddii ay kooxda anfacaan oo ay bandhig fiican sameeyaan wuu heysan doonaa. Haddii kale tan intuusan bilaaban xilli ciyaareedka cusub Premier League 14 dabcan Agosto ayuu toos u iibin doonaa Thomas Tuchel. Ninka lagu magacaabo Robin Loftus-Cheek culeysada heysta waxaa ka mid ah ciyaarahankan daawadaashkan badan in dabcan kooxda Blues soo barbaarisay laakiin weli uu helay Janis uu saldhigto xilli ciyaareedka horena kooxda Fulham ayaa la siiyey. Dhinaca kale markii aan firin Timo Bakayoko asagana kooxda kusoo laabtay naadiga Blues ma uusan u ciyaarin tan iyo xilli ciyaareedkii 2017-2018 ilaa iminka. Weliba waxaa la ogyahay xilli ciyaareed ugu dambeysa wuxuu dabcan amaah kula jooga Milan iyo sidoo kale Napoli. Weliba xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada kooxda Napoli la joogay Gennaro Gattuso ka faa'iideysanaya. Waxaaba ka roon Robin Loftus-Cheek oo xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada kaliya kooxda ka maqnaay oo xilli ciyaareed kor naadiga jooga. Marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay labadan ciyaartoy waa qiimeynaya Janssen siin doona ciyaaraha preseasonka ah haddii ay dabcan bandhig fiican sameeyaan kooxda way sii joogayaan haddii kalena toosa loo iibin doonaa ee mar dambe amaah laguma diraayo Robin Loftus-Cheek iyo Timo Bakayoko. Sheekooyinka Inter Milan haddii aan ku laabano markaan kooxdan waxay doonayaan gacantina ku soo dhigaan Hector Bellerin oo kooxda dabcan Arsenal u jooga sanado badan. Inter Milan waxaa ognahay dhowaan inay ku guuleysteen isku wadaataha 10 sano kadib sidoo kale tan awooddii Juventus ay soo ildayeen. Kooxdan waxaa la wareegay hogaaminteeda Simone Inzaghi waxaa meesha ka baxay Antonio Conte laakiin lama doonayo habacsanaan inay ku dhacdo kooxda doonaysa isku wadaataha inay dabcan difaacato. Sidaa darteed Corriere dello Sportivo iyo The Mirror waxay daabacayaan Inter Milan haatan inay dalbadeen Hector Bellerin oo ay ku heli karaan 25 milyan oo yura maadaama ciyaarankan Arsenal isaga tagayo. Sidoo kale tan Arsenal waxay ka ballan qaaday Hector Bellerin xagaagan in la fasaxayo maadaama xilli ciyaareed kore la celiyo. Sidaa darteed marka Inter Milan waxay doonayaan gacanta inay ku soo dhigaan Isbaanishkan asigoo goli doono booska uu baneynayo Ashraf Hakimi. Daawadayaasha qiimaha badan meeshaas aan ka sii qabano maxaa ka cusub waqtigan la jooga Hakimi. Paris Saint-Germain waxay ku dhow yihiin ku dhawaaqista soo qaadashada Hakimi oo ay dabcan ku soo qaadanayaan 70 milyan oo yura iyo sidoo kale daawadayaashka badan lacag 10 milyan oo yura oo ay gadaal ka bixin doonaan sida haatan shabakada caanka ee Laquipe ay daabaceyso. Ciyaarahanka Maroocaanka ee 5 sano contract u saxiixa kooxda Paris Saint-Germain sidoo kale dabcan sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo yura. Inter Milan waxay ka helayaan faa'iido xad-dhaaf bixitaanka Hakimi iyadoo la ogyahay September 2020 ciyaarahankan 45 milyan oo yura inay kaga soo qaateen Real Madrid oo weliba lacagtaas qayb ka mid ah bixiyaan qaybna waa lagu leeyahay. Marka Inter Milan macaash fiican ay ka helayaan darista ay dirayaan Hakimi, kooxdan waxaa haysta culeyso dhaqaale ee ciyaarahankan Maroocaanka marnaama aysan direen maadaama xilli ciyaareedka hore kaalin lixaad loo ka qaatay Inter Milan inay ku guuleystaan isku wadaataha. Sida guud 22 jirkan Inter Milan xilli ciyaareedka hore wuxuu ciyaaray 45 kulan uu ciyaaray 7 goolna uu dhaliyay 11 caawina uu sameeyay. Dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Timo Werner ahay wakiilkiisa hadlay wuxuu yiraahday meesha kama saari kari in macmiilkayga Timo Werner iyo sidoo kale wuxuu dhamaa caninkiisii hore Julian Nagelsmann ay ku midoobi karaan kooxda FC Bayern Munchen. Tan iyo markii uu bilaabay ciyaaraha yurada ciyaarahankan Jarmalka magaciisa suuqa kama dhamaado mar waxaa lala xiriirinayaa kooxda Real Madrid laakiin hadda wakiilkiisa aba hadlay wuxuuna sheegay dabcan Timo inuu u xiisamay caninkiisa Julian Nagelsmann. Wakiilkan daawadayaashka badan mar uu la hadlay shabakada lagu magacaabo Sport One wuxuu yiraahday Timo Werner wuxuu aad u jecel yahay ka hoos ciyaarista macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann. Marka uu joogo Leipzig wuxuu ka ciyaari jiray booska duwan booska haatan Chelsea ka ciyaaro. Sidoo kale wuxuu dhahay qaab ahaan wuxuu u egyay Thomas Muller sida FC Bayern Munich kaga faa'iideysto in dabcan kooxda Leipzig kaga faa'iideysan jirtay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waa macquul ama way dhici kartaa in Julian Nagelsmann iyo Timo Werner kooxda FC Bayern Munich ay ku midoobaan halkaasna ay ka dhacdo in sida saxda looga faa'iideysto ciyaareenkan. Chelsea ninkan waxay kasoo bixiyeen 10 milyan oo bond xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaadanay ciyaareenkan kaalintiis dabcan sidii naga filaamo uusan qaadan maadaama kontan laba kulan uu ciyaaray 12 gool kaliya uu ku dhaliyay laakiin markuu imaanay waqooyiga London xilli ciyaareedku kasoo tagaa kooxda Leipzig waxaa u suura gashay 34 gool shabaq inuu gaarsiiyo. Laakiin wakiilka Timo Werner mas-uulka lagu magacaabo Karl Hans Forsberg wuxuu qirtay inay adag tahay Chelsea ciyaarankan laga qaado maadaama qandaraaskiisa 3 sano ilaa 4 sano u harsantay. Marka ciyaarankan Jarmalku wuxuu jeclaan lahay macalinkiis Julian Nagelsmann oo FC Bayern Munich aaday inuu dabcan halkaas kula biiro si uu bandhig fiican u sameeyo xagaagan suuqa Yurub inta uu furan yahay. Bal markaana dhankaasi Barcelona fiirino maxaa ka cusub sheekada Messi halkee ayaa maraysaa kadib markii la contract cusub u saxiixaya. Hadda waxaa cusub sida haatan shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay daabaceyso Barcelona waxaa qasab ku ah 200 milyan oo yura inay meesha ka banayaan ka hor liyo intuusan contract cusub saxiixin. Daawadayaasha qiimaha badan madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu leeyahay culayska aad u fara badan yahay. Kooxda waxaa kusoo kordhay Sergio Aguero, Eric Garcia, Emerson Royal iyo Memphis Depay. Sidoo kale tan haatan waxaa la rabaa liyo contract cusub inuu saxiixo. Marka Barcelona
Barcelona waxa waajib ku ah haatan ciyaartooda ku sugan squadka guud in la yareeyo 200 milyan oo euro meesha laga saaro shabakada sporti oo sidoo kale tafaasiil ka bixinaysa arrinkan waxa leedahay Leo contract uu seexaya laakiin suurtagal uma noqon doontaa leeyin xilli ciyaareedka cusub 2022 markuu bisha August bilaabanay in Barcelona haatan ciyaartooda iskooda joogan waxa qasab ciyaartooda farabadan in la daadiyo ama ciyaartooda dhamaan kooxda joogan nin walba 100% mushaaraadka inuu ka tago sababtoo ah kooxdan waxa qasab ku ah in 200 milyan oo euro dacanay ka jiraan mushaaraadka haatan qarash ahaan kooxda kaga baxo xaaladda Barcelona ma sahlano xaalkeed halkaas u maraya waa qasab Messi contract inuu saxiixo laakiin wax badan ayuu dabcan galaafan doonaa contract-tiga Messi uu saxiixayo maadaama ciyaartooda farabadan kooxda laga diri doono kuwaas oo mushaar farabadan ka qaataan dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool haatan waxay wada xaajood kula jirtaa naadiga Benfica sida kaga iibilnaa ciyaaranka lagu magacaabo Harry Wilson ciyaarankan kooxda Liverpool waxay dul dhigeen 13 milyan oo pound laakiin naadiga Portuguese-ka daawadayaashan badan ma doonayaan 10 milyan oo pound ka badan inay ka bixiyaan Harry Wilson kani waa 40 jir xilli ciyaareedka waxa amaa lagu siiyay kooxda Cardiff asigoo dabcan 11 caawin sameeyay soo kala tan 7 gool dhaliyay laakiin kulub uma baahna ciyaarankan wuxuuna ku daray liiska ciyaartooda uu fasaxay Wolveskan saadarta waxa la rajaynayaa Liverpool iyo soo kala Benfica inay ka heshiiyaan qiimaha ciyaarankan soo ugu biiro kooxdaas maadaama kulub uu ku daray liiska uusan u baahnayn sida haatan shabakada Liverpool ee koow ee daabacaysa dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez wuxuu markii ugu horeysay ka hadlay mustaqbalka Rafael Varane wuxuuna yiraahday ma jiro dalab rasmi ah dabcan naga soo gaara Rafael Varane oo kooxno soo gudbisay inkastoo dabcan ma United Paris Saint-Germain ciyaarankan qalqaale xoogan ugu jiraan haddana madaxweyne Perez wuxuu yiraahday markaan ka hadlay xaaladda Rafael Varane wili kooxda wuxuu kula jiraa qandaraas 12 bilood kaga harsan markuu yurada ka soo laabtan waxaan kala hadli doonaa inuu qandaraas cusub saxiixo hadii taasi ay suurtagal waasane kooxda waxay isku dayi doontaa in Rafael Varane iibiso balse wuxuu dhahay ilaa hadda ma jiro dalab rasmi ah oo koox naga soo gaaray kaas oo dabcan ay ku dalbaneyso Rafael Varane waxayna ka dhigantay hadalka Perez ka soo yiraahday daawadayaasha kama badan ma jiro Real Madrid dalab official oo gaaray oo ciyaarankan daafac ku aadan inkastoo dabcan mustaqbalka Varane shaki weyn la gelinayo sababtoo ah qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan wayna adagtay kooxdu inuu sii joogo hadii uu diido inuu contract cusub saxiixo daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan ee live transfer update intaas aan ku soo celinayna fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe saar like iyo share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.